بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ما بعد ilaahay ayaa mahad iskale akhyaaray waxaan jeclaan lahaa inaan isla wadaagno wixii adduunku dee daba iska noqday meel kastoo la joogo waa la kala faa'iideysanayaa marka wixii faa'iido leh in la isu gudbiyo oo la kala faa'iida ayaa fiican waxyaalahan social media la dhahna wax walbaa lasoo dhigay marka qof kastaba wixii faa'iido leh hadduu soo dhigo wax badan baa laga faa'iidayaa marka insha allahu tacaala waxaan jeclaan lahaa bal inaan insha allahu tacaala cashiro yaryar ah oo faa'iidooyin leh inaan idinla wadaago qof kastaba aan rajeynaya insha allahu tacaala inuu ka faa'iideysto cashirkeena maanta ugu horeeyo oo gacantaydu ay soo qabatay cashiro badan ayaa yaale waxa waaye cashir ka dhacay jaamacad macallin ayaa wuxuu soo galay galaas markaasuu ardaydii ka mid ah macallinku wuxuu dhigaa maadada la dhahayo qaanuunka ama lowga ama xeer iyo waxyaalahaas wixii la halmaamo xeer hoosaadka xeer dejinta iyo waxyaalahaas macallinkii markuu ardaygii salaamay ardaygii uu la hadlay magaciisa weydiiyey ayuu ardaygii magaciisa sheegay ardaygii uu jawaab bixiyey magaciisu sheegay macallinkii wuxuu yidhi ardaygii markuu intaas sameeyey buu yidhi macallinkii wuxuu ugu jawaabay arday waree iga bax arday wuxuu isku dayay inuu isdifaaco oo maxaan ku dhahaye oo uu dhaho macallin maxaad ugu bixinaysaa maxaan haleeyey macallinkii aad u guulgulay indhuhu guduuday waryaa iga bax buu yidhi meesha ardaygii uu ka soo baxay galaaskii banaanka ayuuna iska imaaday macallinkii cashirka ayuu iska bilaabay ardaydii intoodii kalena waa shib waxaa hadlaya malaha ardaydii oo aamusan oo macallinkii usoo jeestay cashirkaasuu iska bilaabay su-aal ayuu weydiiyey marka ardaydii wuxuu yidhi waryaale maxaa loo sameeyaa xeer sidiisaba maxaa loo dejiyaa maxaa loo sameeyaa maxaa muhiimadiisa tuu yidhi ardayda ayaa gacanta taagto waxay tiri macallin waxaa loogu talagalay xeerkaas in xeer sidiisa waxaa loo sameystaa in lagu xakameeyo tasarufaadka dadka qofku wuxuu sameynayo ma khaldan yahay ma saxsan yahay maxaa ka dhashay in laga fiiriyo arday kale gacantaay wuxuu yidhi xeer waxaa loo sameeyaa in la fuliyo dartiis oo la tadbiiqiyo oo lagu dhaqmo gabar saddexaad ayaa gacan taagta waxay tiri si uusan qofka xooga badan ugu xadgudbin qofka miskiinka ah nacam ayuu macallinkii waa sax laakiin waxaas oo dhan ima kaafinayn jawaab ay kaafinaya maaha gabar kale gacan taagta waxay tiri si ay cadaaladda u xaqiiqowdo ayaa xeer loo samaystaa oo loo wada sinaadaa sharcigu dadka waa ka wada sarreeyaa marka waa in cadaalad la helo qofna qof ku xadgudbin oo la xaqiijiyo weliba macallinka wuxuu yihi sax hadalkaas ayaa sax wuxuu yidhi jawaabtaa waa saxe si ay cadaaladdu ay u hirgasho oy dadka dhan u wada hogaamiso oy dadka dhan u wada sarreyso ayaa loo sameeyaa xeer waa isla fahnay laakiin faa'iidada cadaaladdu maxay tahay weydii marka su-aal wuxuu oga dhigay faa'iidada cadaaladdu maxay tahay yani maxaa laga faa'iidaya cadaalad in la helo maxaa laga faa'iida arday ayaa jawaabo wuxuu yidhi in la xifdiyo xuquuqda dadka laguna xadgudbin qofna xuquuqdana in lagu dhowro xadgudubna uusan imaanin ayaa loogu talagalay marka haddii xaqiina la dhowro qofna lagu xadgudbin cadaalad baa la helayaa ustaadkii wuxuu yidhi sax waa runtaa waa rune ii jawaaba idinkoon cabsanayninoo ardayga saaxiibkiina hadda aan galaaska ka bixiyey ma dulmiyey mise ma dulmin dhammaantood waxay dhaheen oo ku jawaabeen waa dulmisay nacam waa dulm ayaa samaysay macallin wuu xanaaqay macallinkii tusaanaaji wuxuu yidhi idan maxaad u aamusnaydeen ama shib u dhahdeen ama wax u samayn weydeen markaan ninka bixinay ardayga bixinay maxay tahay xeerar in la samaysto ama la dejiyo haddayna jirin geesinimo loogu difaaco ayna jirin waa la aamusay marka intaa markuu dhahay shib ayaa la yidhi wuxuu yidhi marka hadalkan ayuu ugu soo xidhay ardaygii cashirkii maalintii macallinkii wuxuu yidhi haddaad aamustaan dheh oo shib dhahdaan marka uu qof idinka mid dulmi lagu sameynayo nin difaacin xaqaysa oona xaqa sidiisaba u gargaarin siduu raba ha noqdee waxaad waayeysaan buu yidhi bani aadamnimadiina insaannimadiina dadnimadaynaad waayeysaan bini aadamnimada insaannimada dadnimaduna ma gasho yidhi gorgorta lagama gorgortamo bini aadam waxaad ku tahay
insaan ku tahay inaad xaqa difaacdo ayaad bini aadan ku tahay. haddaad difaaci weydo waxba ma tihid waa macnaheed. ardayga ayaa macalinka u wacay markaas, wuxuu yidhi ardaygu bixiyo u wacay, ardada hortooda wuu cudur daartay, wuu raalli geliyey, wuxuuna ku yidhi raalli ahow, cashirka maanta adaa lagugu qaadanayay, practice ayay ahayd, cashirkiina maantana intaasuu ku egyahay. halkaas ayuuna cashirkii macalinka ku soo xiray. waxaa khiyaaray ogaanaysaan inagu Soomaali weliba nahay, dhibkayna haysta qof baa agteena lagu dhici, lagu dili, wax lagu samayni, waan fiirinaynaa, inta naloo imaanayaan sugaynaa, ma difaacayno, maxaa laga gardaraya ma dhahayno, kuma soo dhiiranayno. intaas ayaa idinla wadaagi lahaa. waad mahadsantihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.